كيتن شن حبنا هذا أو كم ذا سلاكيش أو جوس الرئيس إلى هذا كعان كإيران أو لجدر دمشق حرم ملتري أو إذا مدى مريكن كو إليه هنا أو عراق أو لويراني مسؤول سرا أو هاللي أورك حماس أيا شيغي إني سندونين حماس إني سيحي ستم حبيس إسرائيل جريدة دعانكا نيويورك تايمز أيا ورئيس ليالتي أفر كتر سنسرا كيل سرسرا أو كم ذا إذا ماذا إسرائيل كواسو شيغي إن أي سنسور تقالهين إن حماسنا لبابية أي إلهدين إسلام مرأة هانتاسنا محابيس لسود هايو أرنتان أي وحا أي كتهاي وجي قبح نتنياهو إيا دقالك مرنك قزك السعودة أو ها إيا دقالك مرنك قزك السعودة أو ها تران إن الله اللينو دقالك وسيع ذا السعودة والله بلا سيئنو برامش كينو كوي يقدونا هدي لهي لهذو والله بعدين كبشكو والله بدو كوني عفري لو بعدين كبريت سومالي تي في داوري سان امباستور شافعي عمر شافعي يوسف عمر ايا برنامج كان قال قيب قادنيا امباستور اوكسولو وينيا امباستور ما تسني ما تسني ولا وهاك ان احدي اي نمر كور او كورينو دمشق وحا كدعي شن سركال او عيدمد الهلاده كعانكا ايا لوو دلي ايران وحاي تيري وا ارغوسرينا غوبلكا ميشا ديكتي دو دبا كبخيا سالي و و رونتا ان دغالكي waxaad moodaa inuu balaadhay waana wixii laga digayay ان haddadan tan ugu dambeysa balaan ku bilaawno khasaaraha weerarka soo gaaray mustashariinta askariinta ee Iran la taliyasha ciidan ee Iran waliba ka yani ilaalada ilaalada kacaanka oo yani ciidanka qaybta ugu sareysa ee Iran ayaa waxa lagu weeraray sida ay ruweyter qortay dimashq aan dimashaduna sida ay ayagu sheegteen Iran ay sheegtay waxay gaareysaa shan taaba way dhimatay wasaaradda arrimaha dibadda oo Iran oo hadashayna waxay tiri marna kama aamuseeno waxaanu ka jawaab celinaynaa waqtiga iyo meesha ugu haboon yani dilka loo geystay horey waxaan ogeyn ku kala laga diray hadda marka yani dad qaar waxay sugayaan aaway ma lagu celiyo Iran hab kale oo ay u argustaa jirta oo aan ugu tagi doono xootiyinta marka waxa weeyaan dagaalku waa uu qaraaraday way iska cadahay waana weynaday yani taban hadda Israa'il toos uma sheeganin laakiin dawladda Suuriya iyo Iran labaduba waxay xaqiijiyeen inay ka dambeeyso Iran ka dambeeyso Cabdi Xaafid oo wayahay horey ayaa Iran sidaas oo kale saraakiil looga dilay waxayna yiraahdeen waxaynu sugeynaa goorta ku haboon iyo waqtiga ku haboon ee tilaba qaadayno karo balanqaadka hore muxuu kaga duwan yahay Cabdi Xaafid ninkii hore dileen wuxuu ahaa nin Qasimi Jabal Qasimi oo Mareykanka ku dilay 2020kii uu ku diday Baqdaad ninkii ku xigay ayuu ahaa oo shakhsi waxaan caadi ahayn kanna waa sidoo kale waa rag yani waa ugucdi yani nukhbadii kawaadirtii Iran oo dibadda jirtay oo dabcan geopolitics-ka ugu tala galeen proxy war-ka ay ugu tala galeen jaarka inay ugu tala galeen taas ayay weeyaan saahan ma ahan oo dabcan ayaga ayaa ka dambeeyay waxan Hezbollah iyo waxan ku soo kordhay mantiqada oo dhibaatada ka sameeyaysa laakiin Mareykanka hadda laakiin in siyaasada la weeraro dal in la weeraro yani askar kale joogta ama diblomaasiyinta markay dal kale joogaan waxa loo yaqaan military attache waxa diidaya qawaaniinta caalamka waxay uga duwan tahay argoosiga ay sameeyayso hadda haddan qoran oo Reuters ay soo qortay Cabdi Xaafid oo ay xaqiijisay madaxa Mareykanka oo طبعاً قيبتا انتلجنس ملتري انتلجنسيغا حقيقيين مدحدة حزب الله مدحدة يعني حرث الثوري لابدوبة وحي جوغان باليوري وحي لسعودان حوتيين تا ايقو وحيلين ايقو حاجة يقن تالادة حوتيين تا وحي كدران او يقدوان تاي هذا الخنادي ويديسي واح محي يقدوان تاي وان عرسانة ناتي هوري وحويان وحا لا حقيقيه ان السيان مسيرات متطوره درونز هورمرسن هي صواريخ او لدكو مراكب ده يكوكلو او اد كومبلكسوا
waxay kala yiraahdeen waxay seenay waxay siiyeen yani macluumaadka iyo yani si ay u gartaan yani hawiyaatu sufun maraakiibta meesha iska meesha maraya oo cover kala ku socda oo badanaa waxay qaataan calama kale inay ogaadaan dabcan ayay siiyeen marka arsi ka weyn taasi ma jirto in lagu la dagaalamo badda badda lagu la dagaalamo haddadan ay ugu dambeysay cabdixaafid oo dabcan aad ogtahay een maraykanku marka uu weeraray waqti dhoweyd hadda marka uu weeraray xuujiintu waxa ay diyaarinayeen gantaal ay ku weerarayeen khaliij cadan hadduusan ka hortagi lahayn khaliij cadan dabcan dadka dhan buu ka dhaxaya waa dhibaata haddii dabcan yani la weeraro ayay weerari rabeen marka yani ciidamada maraykanka oo centercom la yidhaahdo ayaa ka jawaabay inta aynan weerarin oo meeshii ku burburiyey gantaalkii marka dabcan iiraan si toos ayay dagaalka ugu jirtaa markii laga tago dhibaatadan aan hadda loo geysta san shanta qof oo laga dilay oo generaaladan kuma arko wax weyn waxa ay geysanayso ayaa ka daran dabcan sida ay sheegayso dabcan waxa qoray waa Reuters waxa weyaan waa waxa soo xigeenayna waxa weyaan wasaaraddii arrimaha dibadda oo dhahayso waxaan argudeynaa waqtiga iyo meesha ku haboon laakiin mar walba waxay soo dhigayaan annagu dabinkan loo dhigayo mara geli mayno oo ayagu toos dagaalku ma galayaan yes cabdixaafid aad baa u mahadsan tahay haddaan loogu gudubno xaggaas xuutiyiinta iyo weliba xuutiyiinta oranana baseka ku saabsan military xerada military ee ciraaq ku taalla ee la weeraray khasaare ayaa ka dhashay ayaa leeyahay weerarkaas mandiqadu waa gubanaysaa maxaynu kala socnaa weerarkaas waa runta cabdixaafidow xerada ciidanka ee loo yaqaano caynul asad ee maraykanku leeyahay ee ku taalla ciraaq ayaa waxaa lagu weeraray afartan saaruq dabcan marka afartanka saaruq si toos ayay ugu dhaceen xarada ugu dhaceen waxba lagama celinin marka khasaara dhimasho iyo dhaawac lama garan karo waa meel dabcan ay maamulaan ciidamada maraykanka laakiin waa la xaqiijiyey waxaan dabcan waa aarsiga ay wado iiraan maadaama xukuumadda meesha joogta ay tahay xukuumad shiica maleeshiyaadka meesha joogana oo xashdu shacbi la dhihi jiray waqtigii lala dagaalamayay isis lala dagaalamayay oo dabcan sidan hadda anagu aan dhahno soomaaliya markaan joogno macawisleyda aan dhahno ayaa la aasaasay aasaaskii la aasaasay waa lagu guuleystay oo alqaacida iyo kuwa waa laga takhallusay laakiin ayagii ayaa dhibaato noqotay waxa ay la mid tahay hadalkii Hillary Clinton ay sheegaysay markaay la dagaalamayeen US la dagaalamayeen Soviet-kii alqaacida ayaan abuuray dhahday markaan burburinay Soviet-kiina waxaa dhib nagu noqday alqaacida saa darteed ayaan ISIS abuurnay marka lafteedu ciraaqiyiintii abuuray ma kontroolaan oo laguma eeneyn karo dowladdu iiraan baa toos u maamusha iiraan baana toos u weeraneysa oo hadda xardan ciidanka weerartay cabdixaafidow hadii hadalkaas Hillary Clinton qaar ka midun baan xusuustaa haddii aynu eegno weeraradan militariga Maraykanka loo geysanayo ma oran karnaa Maraykanka meeshaan lagama rabo 2003 dagaalkii lagu qaaday Ciraaq kadib waxaynu la soconaa Abu Ghraib wixii ka dhacay waxaynu la soconaa tacadiyadihii loo geystay shacabka reer Ciraaq 500,000 oo qof ayaa la sheegaa in dagaalkaas lagu dilay cid ilaa haatana maxkamad loo soo taagay ma jirto dimuqraadiyadii ay galbeedku iibinayeen way socon la'dahay ayaa laleeyahay sidee u aragta arrinta wallahi cabdixaafidow waa runta waxa weeyaan yani imperialismkan dambe waxa ay geysanayaan way ka duwan tahay waxyaalihii mar hore ay geysanayeen madaxda reer galbeedkii maraykanku iyo UK ugu horreeyaanba waxay ahaayeen sambal bay caalamku ahaayeen marka khaasatan maraykanku waxaan u geystay Tony Blair waqtigaa uu la jiray laakiin nasiib wanaag waqtigii dambe uu qirtay inuu khaldanaa marka markii waxa ku filan in la yidhaahdo Abu Ghraib iyo Guantanamo oo qofka liska dabcan isagoo oo la shaqeynaya hay'ad oo dabcan khayri ah oo agoonta ka shaqeyso aan anigu garanayaa inta la qabtay la geeyey Guantanamo dabcan oo bacdigeedna liska dalkiisa laysaga soo celiyey qof waa la blackmail oo la blackmail garanayay annaga Soomaali markaan nahay hay'ado badan oo dadka caawiyey agoonta caawiyey qaxootiga naga jooga Kenya caawinayay sida loo waayey iyo adduunka dhanba loo geystay waxay ahaa 11 September 2001 oo aniga iyo dad badan aan aaminsanay was planet
marka cabdaxaafid waxa weeyaan mareykanka laga marabo laga marabo gobolka laga marabo waa sida aan looga faransa looga soo eriyay ee west africa ay weeb yahay in laga erin doono bariga dhexe waya adoon ma santa ay dawo yar waxaan soo socda dagaalka qasda hadda ka socda ayaanu eegi doonaa hadii ilaahay yiraahdo aan iyo waliba jarayada new york times oo wareysi la yeelatay afar xubnood oo ka tirsan saraakiisha dagaalka hoggaaminaya israa'iil ee qasda ka socda oo iyagu sheegay markaas in maxaabiisna la soo daayo oo nolol lagu xiro xamaasna waa la baabi'inayaa la yiraahdo waa laba arrimood oo markaas suurtagal ahayn inay isfeer socdaan arrintan ayaa weji gabax ku ah ra-iisul wasaaraha waqtiga gabaabsiga ku jira ee netanyahu intaan arrintaas u gudbinin waxaynu la soconnaa xamaas xafiiska xamaas ee siyaasadda inay yiraahdeen dooni mayne inaanu sii haysano maxaabiista waa maxay waxa ay u leeyihiin sidaas maadaama ay maxaabiista ku gorgortamayeen xaalkuwaase siyaasiga xafiiska qaybta siyaasiga marzui ayaa sheegay waxa uu yidhi marna ma doonayna inaan sii haysano maxaabiista oo dabcan waxa weeyaan anagu waxaan doonaynaa xornimo dood waxaa laga wadaay inay xornimo doodii ay yihiin inaysan diideen inay diidayn cudwaankan caalamka ayaa waxay u sheegayaan anagu ma nihin dad yani inaan iska haysano maxaabiist danka ma nihin waxay tusayaana inuu netanyahu isagu un doonaynin mardhow waxaa sheegay isla wasiirada wasiirada netanyahu ayaa waxay sheegeen waxaa buriyey heshiiskii socday oo u dhexeeyey falastiiniyiinta iyo israa'iil oo mediation qatar iyo loo marayo waxaa burburiyey netanyahu marka waxa warkan wuxuu sheegayaa inuusan netanyahu diyaar ka ahayn isla warkaas waxaa caddeynayo wargeyska n b c oo maraykanka laga leeyahay ayaa waxa uu leeyahay netanyahu waxa uu toos u doonayaa inuu dagaalka dheereeyo wuxuu daba dhigaysanaa taradii maraykanka oo taageersanaa netanyahu ayaa waxa ay ka niyad jabeen netanyahu waxayna ka shakinayaan inuu awood u leeyahay inuu sii hogaamiyo dalka cabdixaafid oo hadalkaas siyaasiga sidoo kale waxaa lagu ladhi karaa biden oo ka niyad jabay dabcan netanyahu dhowr jeer telefoonka ku damiyey marka laysku soo duduubo waxa weeyaan ninkan hadduu meesha kasoo baxo wuxuu dabcan xabsi buu galayaa sidaa darteed buu dabcan usii dheereysanayaa waxaa kaloo laga fahmi karaa inay caalamka kasbanayaan oo aysan u jeedin hab keliya u dagaalamay wixii aan muslim ahayn oo brobagandha laga fidiyey waxaasoo dhan buu dirayaa sida kale dagaalku maanta aad buu u kharaadhaa oo wuxuu aad uga socday cabdixaafidow israa'iil baa waxay weerartay jabaliya iyo baytullahi ayay aad u weerartay gantaano kala duwan oo sawaariikha iyo drones ayay ku weerartay labaatan iyo laba qof ayaa waxay ku xidhay west bank oy ku xidhay maanta keliya inta dhimatay oo falastiiniinta laga dilay labaatan iyo afar saacad ugu dambeysay aad bay u badnaayeen waa sagaal boqol labaatan iyo toddoba ayay gaaraysay marka waxay arrintu aad bay u adag tahay oo dhimashadu waa zaa'id israa'iil qudus ayaa waxa ay gubtay tangi markava dabcan waan soo dhaafnay had dad kuweeda fahmeen oo dabcan waxoodu waa muuqaal maqal iyo markay soo sheegaan muuqaal baa ka dambeeya qofkii doonaya meesha la yiraahdo nasiraad ayay ku gubeen qadiifo waxay ku dhufteen la yiraahdo tandom way kala gantaalada ay isticmaalaan israa'iil qudus iyo qasaam wax yarbay kala duwan yihiin meel kalena waxay ku dileen askari ayay ku dileen oo centerka gaza sidoo kale dagaal khareer waanigii sheegay jabaliya iyo baytullahya ilo waqti ugu dambeysay dagaalkaas marka wuxuu ahaa zero distance mid gacmaha lasula tagay sababtuna waxay ahayd ciidamadii israa'iil oo kusoo noqonaya waqooyigii marka ay fadaxad caalamka kala kulmeen ciidamadii laftooda iyo kuwii muusaadkii horey u haystay ay xaqiijiyeen sidoo kale ciidamada okay ahaa qasaam ayaa waxay weerareen khan yunis ayay waxay ku weerareen ciidamo isugu yimaaday oo crowda ayay weerareen midda kale qasaam waxa ay weerareen ciidamo kale oo gurub ku jiray kambiga loo yaqaana bridge askari kale oo israa'iil ah ayaa wuxuu mid saaxiibkii ku diray talaabiib oo lala xidhiidhinayo yani dabcan qofku markuu depression ku dhaco dagaalka yimaaday wax yar buu ku xanaaqayaa marka dagaalku xaaladiisu waa noocaas dhibaatadu waa intaa waxa ay geysanaysana waxaa ka mid a qof inuu saaxiibkii dilo
maalin la xadana waa anagii ogeyn askar xaaskoodii inay dilayaan ka cabsanaya cabdixaafid oo halkaasay oo kala marayaan dagaalku maanta. Waa hagaag, haddii aynu eegno maqaalkan jariiradda New York Times ay qortay, afartan askari ay low ay wareysiga la yeelatay ka gaabsaday magacyadooda in la baahiyo, yoolasha Netanyahu uu dhigtay ayay si toosa ugaga hor imaanaysaa u qaadacayaan ay leeyihiin ciidamadana maxaabiistana ha la soo daayo, xamaasna ha la burburiyo, la iskuma heli karo, waa laba wax oo aan iskeeni karaynin oo lid isku ah. Netanyahu wuxuu leeyahay maya xalku waxa uu ku jiraa military operation. Yaa saxsan labadood? Cabdixaafido, waa run oo waxa saxsan ayaga ayaa saxsan, waxaana guulaha in wixii la sheegayay oo halkan laga tabinayay asxaabta kale iyo anigu iyo adigu aanu ka tabinayna inay xaqiiq noqotay. New York Times waxay sheegtay in afarta askar oo kamid a militariga Israa'iil ay xaqiijiyeen inaysan suuragal ahayn in dagaalka waxshinimada la wado, oo tabcan haddana la yidhaahdo maxaabiis baan soo deeraynaa, waayo waxaa lagu saleynayaa in maxaabiistii lasoo deerayay laftooda la dilayo. Dabcan waxay kaloo ku saleynayaan in waxaa kaloo lagu saleyn karaa in dabcan ilaa hadda maxaabiista ayna soo sidaanin, aanan la jebinin, xamaas aan la jebinin, madaxdoodii ay iska socdaan. Dabcan arrintan waa arrin sax. Waxaan kaloo haddii ka akrinayay jaraa'id Mareykanka laga leeyahay, wuxuu sheegayay way adag tahay xamaas in la jebiyo maalinba maalinka ka dambeysa, waxayna soo baxayaan awood aad u fara badan. Dabcan waad iska garanaysaa, haddadan waa anagii akrinaynay Reuters oo sheegaysa in ay Iran iyo Xisbullah ay joogaan Yemen oo xuutiyiinta siinayaan drones iyo missiles. Maxaad u malaynaysaa marka xamaas oo ka horreysay xiriirna ay leeyihiin dhulka hoostiisana 700 hadda uu gaadhay waagii hore 500 kilomitr baan ogeynay, maxaad u malaynaysaa hubka ay helayaan? Askartan waxa ay sheegayaan waa xaqiiqo weyaan. Waaye, diblomaasi sana ayaa tahay muddo dheer, waxaan kusoo dhex jiray. Sidee u aragtaa dowladda Soomaaliya siday u maaraysay ilaa iyo haatan arrinta kiiska badda ee markaa Ethiopia ay doonayso inay markaa base military ku hesho navy? Cabdixaafid, waxa weeyaan lama filaynin inaysan u maaraynayso. Ethiopia lafteeda ayaa yaaban oo dhahaysa waxa ay gaarsiisay meel aan ku habooneen. Waa adigii arkay abayi wuxuu ka haray inuu tago shirkii IGAD, waana cajiib weyaan. Diblomaasiyadda yacni Yurub, Maraykanka, Afrika, IGAD oo xataa ugu dambeysay dowladda Soomaaliya waxay ku qasabtay in ay bedesho oo narrativekii ay marka hora oo kambala markii la yimaaday qaranimada iyo siyaasadda Soomaaliya inay tahay waxaa lagama hadlaan ah. Dabcan waxayna hadda ku xidhay markaad eegto in la wada hadla madaxweynaha iyo abayi ha wada hadlaan, markii layidhi hadalku ku xidhay waxay ahayd marka hore ha ka noqoto oo halkan sasho, bacdigeed baan wada hadlaynaa. Soomaaliya waxay ku heshaa la dhihi karaa fursad aysan waagi hore haysanin oo dalkeeda dib ugu dhiso dib u curasho. Dabcan waxaaba la dhihi karaaba Ethiopia waxay caawisay inay Soomaaliya lugteeda ku istaagto. Shacabkii Soomaaliyeed dhan ayaa diyaar ah, oo waxaad is leedahay qof kastoo jooga maanta oo xataa dowladda siyaas ahaan ku diidan ayaa wuxuu diyaar u yahay inuu garab galo. Waxay heshay kuwa military ahaan u garab istaago oo fursad u lahaa Ethiopia oo ay kamid yihiin Eritrea iyo Masar. Marka halkaas waxay ku noqotay bresha ayna sugeyna ayay heshay. Okay, ama maamulada dhammaadkood federaalka iyo member of federalistka ayagoo wax ka dhexeeyaan ayaa markii la yimaado arrinta Ethiopia dhammaantood waa ka wada mid. Waxa weeyaan marka waxaan u arkaa inay arrin sax tahay, kamaysan tanaasulin. Ha, lama dhihi karo wax walba ay ku wanaagsan tahay. Waxaan ka hadlayaa keliya Cabdixaafid oo halkan aad weydiisay. Laakiin Ethiopia iyo anagu isku awood ma nihin markii la yiraahdo ciidanka cirka iyo ciidanka dhulka iyo kambadaba oo iyagu Faransiisku u sameeyey ayagoo aan dan lahayn oo 3 markab ay haystaan, markii taas la yiraahdo waa waxaan dabcan dhayasan karin. Laakiin haddana waxaan dadka isweydiinaya su-aashaas aan xasuusinayaa Soomaaliya in laga qaado cunaqabateyntii. Cunaqabateynta markii laga qaaday Cabdixaafid waxaa horey u jiray ballanqaad nala siiyey yani hub ha noqdo yani hub noocyadiis kala duwan. Hubkii ayaa hadda toos loo keenayaa diblomaasi ahaanna hadda Soomaaliya ayaa ku horeysa. Lama gaarin wadahadal iyo waxaa lama gaarin, laakiin ilaa hadda habka ay ku maareysay shacabka u kicisay, shacabka laftooda isu abaabuleen, aad bay wanaagsan tahay. Myremid waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan.
Myramid waxay ku sameeyaysaa qiimo aad u jaban. Myramid waxa kala soo kartaa telefoonkaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay ka soo qaadan karaan Amal Express ama si kale telefoonkooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download Myramid app from Google Play or App Store.